inuu horta markii ugu horeysay qaarada baarlamaanka uu soo galo sharci miisaaniyadiisa wadan ee wasiir wado ama qof kale ha wado oo laga qabto saxma sharci aan wadanin miisaaniyadiisa sharci aan wadanin maxuu ahaa waxa dalka u roon maxuu ahaa aan laga dhaxdheehan karin intaba xeerosaadka iyo tasuurkaba ma ogola shuruucda markay noo imaanaysana waxyaabaha shuruudu waa laga fiiriya waxaa ka mid ah sharcigan ma wataa miisaaniyad hay-addan sharci lahayn maba dhismaysaba waxaa ka horreeyay markuu ugu horreysay inay hay-adda ay leedahay sharci sharcigaasna waxaa shuruudu ah inuu wataa miisaaniyadiisa marka inuu horta markii ugu horreysayba qaarada baarlamaanka uu soo galo sharci miisaaniyadiisa wadan ee wasiir wado ama qof kale ha wado oo laga qabto saxma waxaa intaas ka daran oo biryahan aada iyo aada looga cabanayaa kambiliyaal kambiliyaasha masalan kuwa canshuurta qaado oo kale ah dad masaakiina nin waxaan arkay waardiya ah oo 150 waardiya habeenka ku qabto guri waardiyeynayo oo la leeyahay canshuuraa lagaa rabaa oo baabuur shabaqleel la saaranayo war aniga gurigan waxaan ka ahay waardiyanka xaqligu ma leh inaan aniga canshuuraadi weydiisiin milkiilihii guriga raadsan milkiilihii guriga telefoonada u dansanaya oo aduurkiisa u galaya marka dadkii shacabka ahaa ee xoogsistada ahaa ayaa sidaas loo dhiba aniga gurigayga liigu yimid ayadoo canshuur raadinaya guriga aan deganayn waa ijaar dadka iskale qurbaha ay jiraan qaar waddanka ay joogaan waa guri weyba dhaxal ah marka xaqligu ma leh aniga in lii weydiiyo inay raasidaan waayo milkiilaha guriga wuxuu ka diiwaangashan yahay gobolka meel walba uu yaallaa magacyadiisa gurigan sabarlaagaati waaye waa in ay raasidaan ee aanan dadka degan ee ijaarreyda ah aan la dhigin kambaniyaasha canshuurta aruurinaayo annaga dowlad qaangaadhay oo intaasoo sano isbeddel lagu sameynayo ayaan lahay kambani qof shaqsi aada leeyahay inuu canshuurtii dalka lagu aamino oo bankigiisa hoos horta ku dhaco kadibna dowladda barse su-aalaheeda aada u subo ayadan taasna sharci darro waay marka magangadoomiyo howlo badanaa u baahan in dib u eegis lagu sameeyo in baarlamaankan uu muxuu ahaa ka doodo muxuu ahaa aada iyo aaday muhiim u tahay magangadoomiye waxaan ka xumahay in maanta xabsigii dhexe la galay oo muxuu ahay ay dhibaato badan ka dhacday haddii hay-adihii amniga sidaas faraha ay u baxayeen haddii dadka ay cabanayaan haddii qaabkii canshuurta loo qaadi lahay hadda waxaan arkahay wasiirka maaliyadda oo leh ifi balaaskan canshuurka qaadaya ifi balaaska hal dollar qof aan u diri ayaa canshuur liiga weydinaya ama qaramaad liiga weydinaya aniga maxay tahay taas macnaheed waxaa la rabaa inaan u ekaano dowladda inaan u ekaano NGO uu si yimid inaan u ekaanin oo aan u ekaano qaran jara oo waxa ay u kala saaran yihiin wrong iyo right kala ka saay waa inaan u ekaano aad aad u mahadsantahay.